masuba haddu maan ku laban yahay dadku mala ma yeeshe midnima adduunyada lagu wada masuba haddu maan ku laban yahay dadku mala ma yeeshe midiguba miciin male hadday bidixdu maqan tahay walaba ma taano hawsha maamulaye midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay walaba ma taano hawsha maamulaye بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تيجوا عنا ونعكسن دمان حتى سولا بورتال وحنقول سوينا هاي برتمها مجال هذا مقدسه فرس مجالها كبرنا الصومالي وعنسن حاوتاكو أيان لجوجا وحن في ليا تذكر مقدسه مقدسه ويجا كل شيء أما كوري إن يقانان ماشي حنقول سوينا هاي ومال عالمية أو عاصمة دينا kamida hawta kashko dhankaas waa library-gi wadadan waa wadadii kor madaxtooyada siyaadaysay halkana waa madaxafki magaalada ama museum-ka qof soo yaqaano maanta waxaan idin diyaarinayaa barnaamij aad u xiiso badan oo aan ku booqanayo golaha murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed ama Somali National Theatre theaterka magaalada Muqdisho oo isbeddel aad u weyn lagu sameeyay marka si nostalgia aan ku diro waagii barisamaadkii waxaan idin tusayaa dhankan wadada ka imaata waa xaafada Boondheere iyo baarlamaankii hore wadada Xawataako kan oo ah kan madaxtooyada aada iyo guriga hooyooyinka dhankasna waa Ceelagaab dad badan ayaa maanta markii videogan ay daawadaan farxad gelin aad u weyn u sameeyno ta wadadaasna waa wadadii madaxtooyada hormaraysay isla markaana ilaa iyo Makkah al-Mukarrama isku xiraysay marka meeshan qof aan aqoonin oo Soomaali ah haba yaraatee ma jiro hata haddii aadan Muqdishaawi aan ahayn Muqdisho aadan imaanin meeshan aad ayaad u garanaysaa marka tiyaatarka ama golaha murtida iyo madadaalada ayaa la furayaa dhankan waa wadadii aadaysay madaxtooyada kor oo aadaysay meelihii Talyaaniga iyo Jaliid kale ay deganaayeen dhankanna waa Ceelagaab waxaan ka cudur daaranayaa dabaysha ka sokow waxaa jirtaa sound ama cod matoorada Ceelagaab dhankiisa ka soo baxaysa marka waxaan rabaa guriga hooyinka aad u jeedaan ayaan sidan u hormarayaa kadibna waxaan midig ugu leexanayaa dhanka iyo tiyaatarka tiyaatarka runtii aad ayaan ugu farxay 2018 bishii October siduu ahaa iyo hadda siduu yahay waxa u dhexeeya farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya marka wadooyinkii waa nadiif waa la dhisay waxaad arkaysaa meel walba oo waddankii ah shaqo aad u weyn ayaa ka socota marka qof walba Soomaali ahna runtii aad ayuu farxayaa marka dadkii reer Muqdisho ahaan jiray dagaaladii ka hor markay halkan eegaan waxay arki jireen habeenkii riwaayad marka laga soo baxo show marka laga soo baxo heese hirgelin marka laga soo baxo in halkan ay arkaan marka adduunkii 30 sano ugu dambeeyay wuu isbedelay laakiin maanta waxaa si qaas ah lagu casuumay golaha murtida iyo madadaalada oo magac cusub ayaa loo bixiyay la yiri waayo awal waxaa xusuus mudan waxaa ku qornaa jiray saddex qoraal oo hadda laga fujiyay kaasoo ahaa Talyaani il teatro nazionale isoo waxaa ku qornaa jiray carabi iyo waxaa ku qornaa jiray ingiriis dadku way isweydiyeen sababtoo ah teatrkan markii horeysay waxaa la furay 1967 luqadda soomaaliga tabcan way jirtay laakiin ma qornayn 1972 ayaa la qoray luqadda Soomaaliga laakiin dadku ay ku hadlayeen sida awgeed ma jirin waaga laakiin hadda waxaa lagu qorayaa af Soomaali iyadoo magaca golaha murtida iyo madadaalada waa dheer tahay la yiri oo la soo gaabinayo waxaa kaloo farxad ii ah maanta in aan ku arkay legend gobolada Waaberi oo halkan aan ku kulanay oo qof walba oo Soomaali yaqaana Cabdiraxmaan aw kombe ayaa anoo oo meesha ka soo baxayo aan arkay Cabdiraxmaan oo intii soo istaagay oo mahadsan Cabdiraxmaan ayaa meeshan ku arkay Cabdiraxmaan soo dhawow tiyaatarkii xusuusis amin Xasan Cali Qayre ma sha Allah ku waa waxa la nahay caawe iimaad
عوي مالي ما شاء الله هذا أم سنتهاي داوديال عبد الرحمن ليجندري قبل هذا وبره هذا جدا مركها أفاف كهوره كنتي وكدوين يهسيدو وهين جري يقاب كبيره الله وحره أفاف كهوره أيها إمي كسو قلي ولي شقا يكسو عطا تياتركا مركي ودمادنا وحان أركي دونا إن إسبدل آد وين كدع دونا مركا وحان اسخد ديا جران جرادا إن آنكا كورو سي الباب كان رنتي عجيب كآه إلا قولي سي قلها مرتي دي مددارادا أو مغا عصب إمي كاللو سمين أيو آن إسولا أرقنا رنتي دربي جيان أو آه دربي هرو جري لكن وريجين آد وين أيا لغو سمين مركا وحان اسخد ديا الباب كقيب تهر أيان كقليا وادو جيدان مقدشو لسما وين أيا كسعودا بل وحان كو أرقنا أيان ويقينا dawadiyal si aan u aragno profile-ka aanka ah ee taqaanaan ee golaha murtida iyo madadaalada waxaan ka soo galay afaaf kale oo dhanka ex fiera ama fiori hore ku dhagan kaasoo wili aad aragtaan shaqada waxa ka dhiman dhowr bilood ayaa ka dhiman profile-kan calanka Soomaaliya ayaa sida lagu buufiyay dushi rinji ayaa la mariyay marka waxaan rabaa qof walba oo Soomaali ah in uu horeyn ila daawado clip aan ka qaadnay bishii October 2018kii hal sano iyo barka hor xilliga aan la duubin kan marka waxaan rabaa dadku inay isu eegaan xilliga iyo waxa dhacay iyo barnaamijkan isxilqaan iyo maalgelin ay dawladda Soomaaliyeed ay sameysay in ay isbarbardhigaan geedii quruxda badnaa derbigii lagu soo wareejiyay wax walba wad arkaysa marka afaafkan oo dhanka hooyooyinka ah oo waqtiyadii hore marka laga soo baxo tiyaatarka laga raaci jiray basaska aadi jiray xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaan ka soo galay marka bal indhihiina ku dhufta 2018kii bishii October clip aan ka diyaarinay xilliga la bilaabay project-kan istixraqaan ee lagu dhisayo meelo fara badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya khaasatan magaalada Muqdisho iyadoo aan ugu horeysiinayno golaha murtida ee madadaalada oo hadda la ii sheegay in magac laga bedelayo Camira Cubero, Cubero, Madanta, Dahaka, Mujia Wanaga, Mujia Wanaga. Tawadiyal, Gate Kahore, Gate Kale Ayakuhiga, or South Quartan Gibian Heran, Marka Wahan Gudaha Uso Galay, Cape Tahose. waad aragtaan isbeddel aad u weyn ayaa ka muuqda oo lagu sameeyay tabcan weli shaqooyinka way socdaan ma istaagin shaqaale aad u fara badan security qof walba ayaa jooga marka dadkii reer Muqdishaabiga ahaa ee gali jiray tiyaatarka xasuusta meesha ugu horeysa ay ka gali jireen halkan ayay ahayd marka waxaan sameeyay halkan ayaan ka soo galay meeshan oo shaqaalaha qaarkood ay nasanayaan qaarkoodna shaqadii ay ku jiraan halkan ayaan ka soo galay waad u jeedaan roofkii soo isu bedelmay meel walba nalal aad u qurux badan ayaa meeshan aad ku arkaysaan shaqaale fara badan ayaa ku nool halkan degan oo shaqadan isxilqaan iyo kuwa kale sameynaya marka jaranjaradii caanka ahayd ee laga geli jiray golaha murtida iyo madadaalada marka magaca aan ku sii wadayaa ilaa la yiraahdo magaca officialka ayaan iminka weydiinayaa maamulada dadka ka shaqeynaya injineer Soomaali oo farabadan ayaa ka shaqeynaya qof ajnabi ah bayra ka shaqeyn maayo marka waxaan doonayaa in aad indhaha ku dhufataan ugu horeyn soo gelitaanka aan soo galayo golaha murtida iyo madadaalada mar dhow waxaad aragteen clipkii yaraa siduu ahaa qaabku ahaa iyo waqtigiisa kaasoo roofkii aad ila aragteen markii dhowaa bal soo isu bedelay eega isbeddel wuxuu sameeyay runtii aad u weyn nalalka kuraasta awal 1200 ayay ahaan jiray sida la ii sheegay hadda waa la soo yareeyay sababtoo ah kuraas aad casri u ah ayaa meesha la keenay marka runtii anigoo tiyaatarka waagii barisamaadkana aan ku daawaday riwaayadihii raxmarka ahaa iyo riwaayadihii kale fanaaniintii aan ku daawaday maanta waxaan noqday xoogaa xamaasadayadii qaaday oo emotion ayaa noqday sababtoo ah ma aanan filaynin tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed
in uu sidan isu bedelay iyadoo aad maqashaan weli shaqooyinka ka socda. Marka bal dhankan space ayaa u dhexeeya. Waxaad kaloo xasuusataan fanaaniintii hoblada waaberi iyo kuwii kale ee faraha badnaa in ay halkan ay geli jireen, halkanna weli shaqada kama dhammaanin. Waxyaabo badan ayaa loo sameynaya halkan la gelinayaa, oo aad arki doontaan maalmaha soo socda, islamarkaana aan ka diyaarin doono barnaamijka sidiisa. Meeshan waa meeshii hoose, waa taqaanaan fanaaniinta muusiga ayaa istaagi jiray. Inta badanna riwaayadaha banaadiriga ah halkan aad aragtaan ayaa waxaa lagu sameyn jiray in ay jilayaasha ay ka heesaan oo afka ay dhaqdhaqaajinayaan. Marka haddii aan 360 degree aan sidaan u leexdo, waxaad arkaysaa meeshan isbeddelka xawaaraha leh ee ka dhacay ayaad arkaysaan. Baleega tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed sidii isu beddelay. 1975 ayaa la ii sheegay kuraas ah inay leeyihiin, iyo ruufkii ayaad ileegaysaan iminkaad arkaysaan. Waad u jeeddaan ruufkii siduu noqday. Waa runtii wax qof walbo Soomaali ah uu ku farxayo isbeddelka. Isxilqaan ayaa lagu sameeyey. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, isxilqaankan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo aliftay, islamarkaana investment ama maalgelin aad u weyn ay ku samaysay. Marka dhanka kore iyo dhanka dambe intaan aadin, waxaan doonayaa in aad ila daawataan gees ilaa iyo gees. Waad arkaysaan kuraasta kuwan iyo kuwa waxaa jira v a b ah oo dhankaas yaalla. Halkana qof walba oo reer tiyaatara waa yaqaanaa meeshii hoose ee baabuurta meesha la dhigto looga degi jiray. Marka halkan ayaan sii aadayaa. Halkanna waxaa loo keenayaa geyd ama afaaf albaaba aad u weyn ayaa loo keenayaa. Waxaa kaloo na xasuusinayaa dadka reer Muqdisho ahaan jiray waagii hore in ay aad u xasuustaan meeshan runtii aan la yaabi jiray oo dadku ay inta badan ku soo ordi jireen. Marka waad u jeeddaa dhankii kale ee magaalada waa furan yahay kan, laakiin waa la xirayaa markay shaqada ay dhammaato. Waa madxafkii waakaas, laibrarigiina waakaas, ama meeshii buwaagta. Magaaladu bit by bit waxay u soo noqonaysaa dhismaheeda. Waa dalcaddii aad taqaaneen tiyaatarkii, dhankana waa kaabaagii oo marka dambe aan aadi doono. Kaarbed aad u qurux badan iyo kuraas aad u qurux badan. Marka waxaan isku dayayaa dhanka kale ee v a b-da kuraasta loogu talagalay ee goonida ah ee calanka Soomaaliya ee buluug laga dhigay in aan eego, islamarkaana aan ka eego kor ilaa iyo hoos. Waa wax aad iyo aad loogu farxo qof walbo Soomaali oo arka, waayo waxaan isusay ruufkii iyo gudaha tiyaatarka siduu ahaa 2018 October iyo maanta siduu yahay. Mar kale waxaan jeclahay qoraxda ayaan jeclahay, iyo kulaasha ayaa iyadana guri yar halka ka dhisatay. Maasha Allah, xayawaanka waa in mar walba la soo dhaweeyaa. Waa xayawaan Soomaaliyeed, waa bishad Soomaaliyeed. Waad u jeedaa dhankaana siday tahay cagaarka, iyo halkan dhisma ayaa ka socda. Barnaamij ayaa insha Allah aan ka soo samayn doonaa. Marka haddii aan eego dhankan, marka waxaad arkaysaa dhankii kale ee geeska ayaasaan uga soo egay. Waad u jeeddaa dhankan waxaa ku yaalla meesha v a b-da loogu talagalay in ay fadhiistaan, oo leyr iyo necaw aad u macaan ayaa ka soo baxaysa runtii. Waad u jeeddaan kuraastan gebi ahaan way ka duwan yihiin kuraasta kale, waxaana loogu talagalay v a b-da wayna xiran tahay, dadka kalena halkan ayay fadhiisanayaan. Marka waxaan doonayaa anoo halkan saan uga eegaya in the National Theatre of Somalia ayaa ku qoran. Waad aragtaan tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku qoran. Marka waxaan filayaa hoblada waaberi, hoblada iftiin, hoblooyin faraha badan in ay barnaamijyo iyo riwaayado ay ku samayn doonaan. Marka markaad tahay v a b ama dadka kale aad fadhisid, halkan ayaa wuxuu kuu yahay toos inaad uga eegaysid tiyaatarkii. Aad u jeeddaan runtii jiilka cusub ee dhashay wixii ka dambeeyey burburkii, hadday arkaan aad ayay ula yaabayaan, wayna ku farxayaan, sababtoo ah meeshan siday ahaan jirtay iyo siday hadda tahay wax laysbarbardhigi karo haba yaraatee ma jirto. Shaqadanna waqti aad u dheer ayay socotay. Anoo mar walba jecel leerta iyo qoraxda Muqdisho inaan ila qaybsado. Ex Fiore, fanaaniinta xaafaday deganaayeen oo qaranka waaberi, waa halkan waad u jeedaa. Magaaladu aad bay green u tahay. Dhankaas kalena shaqaalihii ayaa tiyaatar ka shaqeynaya ayaa jooga, xafiisyadana waan tegi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan rabaa bal eega magaaladu siday green u tahay, inkastoo dadku aan lagu dhiirigelin, haddana waa very very green. Waa magaalo ma aragtay doogu aad ugu badan yahay.
waxaan iminka ku sii socdaa dhanka hoose waxaana u jeedaa halodeenadii wasiirkii u qaabilsanaa iyo injineeradii oo weli shaqadii si fiican uga wada golahan murtida iyo madadaalada oo National Theatre Theatreka Soomaaliya loo bixinayo cabaar ayaa la soconayaa wayna kala go'an yihiin kursi walbana nambar ayuu leeyahay ku xiran marka wasiirka maalin walba waa yimaadaa kan keliya maahan wuxuu wadaa dhanka iyo madxafka ayuu wadaa laibrariga ayuu wadaa projects fara badan oo dib u dhiska waddanka ayuu shaqo weyn ka qaadanayaa oo wax badan uu ka bedelay tan iyo intii xilkan loo doortay marka dhallinyaro yaryarna way joogaan oo eegaya siday wax u kala socdaan marka runtii ruufka ayaan mar kale ku laabanaya ruufkii aad aragteen October 2018 aad aragteen waa kan maanta sida u egyahay iyo sida laga dhigay daawadayaal intaan ku sugnaa golaha murtida iyo madadaalada ama National Theatre waxaan fursad u helay wasiirka howlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta wasiir xuse waa nin dhallinyaro ah oo runtii inta badan aan la arkin juhdi badanna geliyay hadday ahaan lahayd waxa taalo ku yaala magaalada muqdisho dib u dhiska waddanka oo dhan saa idinku sheegay laibrariga madxafka iyo tiyaatarkan hadda uu maalin iyo habeen u tagayna mudane wasiir inta badan adiga mana hadashay mana lagu arko maasha allah laakiin runtii maanta waxaa indhaha noo saarteen wax aan aad ugu faraxnay qof walba soomaaliya bal juhdigaa geliseen adiga iyo injineeradaada iyo shaqaalahaaga wasaaradda wax nooga sheeg bismillahi raxmaan raxiim waa mahadsantaha cabdinaasir horta marka ugu horeysaba shaqadan mar ayadoo socota ayaa wasaaradda laga magacaabay bilowgeedii isla markiiba waxaan isku daynay marka initiative-ki inaan qaadano oo annaga aan wasaaraddii wax naloo dirin annaga aan wax isu dirno injineeradii wasaaradda ayaa si toos ah hadda uga shaqeeya meeshan inta meeloodoo shaqada ay ka socoto isbuuci hal mar ayaa shaqaalaha dhammaan isxilqaan dadka ka shaqeeya oo dhan wasaaradda ay isugu imaadaan oo aan ka wada shaqaynaa wixii caqabadaha wixii dhib ah wixii horumar ahoo la sameeyey aan isu sheegnaa meeshaasaan awaamiirta ku kala qaadanaa anigana waxaan sameeyaa meel walba oo isxilqaan hawshiisa ay ka socoto everyday waa dul taagnaada afka keliya ugama sheego ma dhaho hawshii ma fuliseen ma dhaho anaa imaada everyday maalin walba haddaan waddanka joogo runtii sidaad ku bilowdayna ma ahan keliya tiyaatarka taallooyinkan magaalada oo bilicdii soo celisay axmed guray sayidka dhagaxtuur xaawataaka meel walba iyo madxafkii aan naqaanay museumkii soomaaliya iyo laibrarigii arrintaasna waa isku hoos wadaan waana dhammayn rabnaa qorshaha absolutely xitaa meelo kale aan rabnaa in hadda shaqo laga bilaabo oo aan dib ka soo sheegi doono waxaan kaloon rabnay hadda gobollada inaan aadno oo laga bilaabo shaqadaas yacni laga bilaabo iyadana oo isxilqaan ayaan rabnay laakiin COVID-19 aana soo galay oo diyaaradii yaa xayirmay annagoo 19-ka rabna hadda inaan baxno ayaa 18-kii la xiray marka waa isku wadnaa kulli waxyaabaha ugu weyn oo noogu weyn oo ma aragtay aan rabno waxaa waaye dadka niyadooda inay soo noqoto markay arkaan tiyaatarkii oo furan markay arkaan wax walbo astaamihii qaranka u taagnaa markay arkaan dadka niyad ahaan maalin walbana waa runtii waana loogu mahadiya ma hadda ugu weynna waxaa waaye inaan habeenkii seexan karno inagoo aaminsan in maanta aan soo shaqeyno qofna ma uga rabno inaan abaal ma uga rabno qofna ma uga rabno inuuna dhaho shaqo fiicanuu qabtay xitaa inta badan maba lay arkaba aniga inta waa soo galaa hawsheedaan wataa haddana waa baxaa maanta adaa hadda igu qabtay oo halkaa yimid ma ogiyay xitaa kamooda laakiin waa shaqo qaran qofka marka meel shaqo loo dhiibta waxaa la rabaa isaga in uu ka soo baxo shaqadiisa isagoon isdhahaynin dadaa kuu jeeda iyo dad kuuma jeedaa marka laakiin alxamdulilah hadda waa u jeedaa meeshan waxay ahayd meel oo qashinquba October-kii 2018 video ayaan dadka aan tusay runtii aad ayuu la yaabi doonaa roofkan maba jirin say ahayd marka wasiir maasha allah adiga iyo shaqaalahaaga la-aantooda wax qaban karin injineerada qof walba oo soomaaliya waxaan ku leenahay waa mahadsan tihiin inkastoo ay shaqo qaran ay tahay aad iyo aad adinkana inaana soo booqateen maanta hawsha aad nala fiirinaysaan waa ku mahadsantihiin mar walbana noo yimaada anigana qof ahaan cabdinaasir oo aad aan kaaga mahadinayaa shaqada wadaniyadda leh runtii aad u hayso wadanka wallaahi waa kaaga mahadinaya waana ku dhegaystaa waa ku daawadaawaa ku mahadsantahay daawadayaal dadka tiyaatarka daawanaya qaarkood way fadhiyaan tijaabo ayaa la samaynaya laakiin waxaa su'aal ah dadka heesa dadka mashraxa saaran siday u arkaa marka inta ayaa laga kori jiray waad xasuusataan
godkii waan idin tusay waxaan idhi godkan wuxuu ahaa godka ay fadhiistaan dadka muusigga iyo heesa heesaha banaadiriga aweys khamiis mabuuse iyo dad badan ayaan ka xasuustaa oo ma aragtay halkan axmed ee abubakar ilaahay uu naxariisto halkan waxaa istaagaya dadka jilaya sida marisa carbone iyo dad badan ayaa jira oo caan ku ahaa heesaha banaadiriga iyo riwaayadaha banaadiriga marka halkan ayay soo fuulayaan laba daah ayuu leeyahay hadda marka aad u waaweyn ruufkanna oo iska furnaa oo biyaha ay ka da'i jireen oo aad u jeedaan sida laga dhigay marka bahalkan gacan lagu furi maayo automatic ayuu imaanaya marka inta ayaysaan ugu jeedaa marka aad u jeedaa waa ka 360 degree oo tiyaatarka waa kan marka 20 mitir ayaa ah godkan hor yaalla iyo derbiga ugu dambeeya marka waxaan isku dayaa gadaal inaan u socdo by the way weli shaqa ayaa ka socota ma dhammaanin dhulka waxa la dhigay eeg waad u jeedaan hoos ayaan u soconayaa gadaal ayaan u socdaa waad u jeedaan ilaa iyo hadda derbigii ma gaarin markaan gaaro waan idiin sheegayaa wiilasha weli shaqo aad u weyn ayay wadaan marka waad u jeedaan weli waan socdaa weli waan socdaa intan ayaa dhexaysa iminka ayaa derbigii soo celiyey waad u jeedaan marka inta u dhexaysa 20 mitir ayaan ka xisaabay inta u dhexaysa dhankasna wuxuu leeyahay haddii aad dhankan ka eegtaan waxaad arkaysaan in ay tahay meesha haddii halkan hoos looga dego oo mar dhow aan tusi doono insha allah hadduu la yiraahdo oo ah meesha dadka madaxda markay soo galaan ay salaamayaan in ay halkan ay soo istaagaan halkanna waxaa kuraas iyo loo dhigayaa dadka actriska dadka jilaya halkana waa la xirayaa si ay soo arkin dhankan ayaa loogu talagalay madaxda inta yimaado ay ku salaanto marka haddii aan ku lugeeyo tiyaatarka dhankan gudihiisa wuxuu noqonayaa 50 mitir ayaa iminkan ku lugeynayaa oo aad aragtaan haddii dhankan aan ka eego natural light ayuu leeyahay xataa nal uma baahna meeshaan maalintii ujeeda natural light ayuu sidaan u leeyahay marka daahyada waa automatic labada dhan iyo dhankan dhankanna waxaad siyaadaysaa xafiisyadii la yaqaanay iyo salaankii ama jaranjaradii laga soo degi jiray ee dhanka tiyaatarka oo mar dhow aan tusi doono marka albaabadan dad badan oo hobolada waaberi iyo hoboladii kale iyo fanaaniintii heesaha hirgalay ayaa xasuus aad u weyn u keeni doonta marka aad u jeedaan halkana waa jaranjaradii kale mar dhow aan tusay kadibna waxaan tusayaa insha allah xafiisyadii meelihii dambe kaabaagii baawurtii la dhigan jiray iyo banaankii aad taqaaneen ayaan iminkaad arkaysaa bal quruxdan intaan eeg weli ma dhammaan shaqada meeshan quruxdooda bal eeg intana waa la xirayaa marka dambe xafiisyo ayaa ku yaalla kaabaag masaajid cusub ayaa loo dhisay oo haddii aad ila eegtaan dhankan aan idinka tusi karo halkan masaajidkan waa ku cusub yahay hadda ayay ku soo dareen wasiirkana horuu igu sheegay ujeedaa masaajid ayaa halkan lagu soo daray aad ku arkaysaan oo mar dhow aan aadi doono oo runtii ah meel aad iyo aad u qurux badan mar kale intaanan ka tegin ayaan waxaan rabaa in aad isha ku milicsataan sida loo sameeyey ruufkii aad aragteen 2018-kii siduu ahaa daahyadii kale waad aragteen space-ka u dhexeeya waad aragteen weli dhismihii ma kala istaagin u kala socdaa marka angalkan aan ka eegno marka waxaan isku dayay 360 degree inaan ka eego oo dhankana si aad u milicsataan quruxda the National Theatre of Somalia aad u jeedaan aad u jeedaan waad u jeedaan waad arkaysaan tiyaatarka keliya ma ahan meel lagu heeso oo keliya ma ahan oo maaweelo lagu sameeyo dhankan oo weli shaqo aad xawaare leh u socoto haddii aan ka soo baxo waa maalin qoraxeed oo runtii jawiga aad u deggan dabeel fiican oo neecaawle ay socoto halkan ayaan ka soo degayaa qofkii xasuusta ayaa xasuusta jaranjaradan caanka ah hoosay u soo degaysa oo dhanka kale aan ka soo arkay waana masaajidka cusub meesha laga dhisay dhanka iyo dhanka dambe ee meesha baabuurta la dhigto oo madaxdu ay ka soo gasho maxamed xusni mubaarak allah u naxariiste ayaan xasuusta waa uu iman jiray waxaa imaaday madaxweynihii china ayaa yimid oo tiyaatarkan iyo madaxtooyada lagu soo dhaweeyey masjid amiin ayaa halkan laga dhisay marka halkan ayaa laga soo gelayaa albaabkan dambe dhanka madaxtooyada aadda madax ayaa loogu talagalay intay kasoo korayaan fanaaniinta ayaa la kulmayaan marka keliya ma ahan dadkii hobolada waaberi kuwooda hadda nool waxay aad u xasuusanayaan meeshan aan marayo xafiisyadan la casriyeeyey marka keliya ma ahan tiyaatarka
halkan ayaa aad loo casriyeeyey oo adarkaysaan xafiisyo fara badan laga dhisay. Dabeysha waan ka cudur badanaya, waa magaalo dabeel ay ka socoto, runtii dacaw fiican ay ku jirto. Marka xafiisyadii dhammaantooda waa halkan, waa ilaa iyo saddex dabaq oo xafiisyo loogu talagalay oo aad iyo aad loo habeeyey. Marka waxaan isku dayayaa in aan gudaha aan u galo aan eego siday wax u kala socdaan. Soo galay gudaha ayaan soo galay, runtii waa modern albaabada, qaabka loo dhisay. Aad u jeedaan xafiisyada koridoy, intaan weli ma dhammaanin, rinji ayaa u dhimanaya la yidhi, rinji ayaa la marinayaa la yidhi. Marka mar dhow maraan salaanka sama jaranjaradaas aan koray, waxaan ku arkay dhankii tiyaatarkan in laga soo geli karo, isla markaana meeshana lagu sameeyo qalabka matoorada, muusiga, wax walba lagu xareeyo oo dhammaan dabkii iyo korontadii ay heli lahaayeen meesha laga siiyo. Kana waad arkaysaa waa koridoy aad u weyn. Marka tiyaatarka ma yara, dadku intooda badan kama warqaban, laakiin tiyaatarka aad ayuu weyn yahay. Dhankan haddii aad eegtaan waa meeshii dadku ay fadhiyeen, shaqada ay ka socotay. Dhankan haddii aad eegtaan waa albaabkii caanka ah laga bixi jiray oo dhanka guriga hooyooyinka. Laakiin waxaan rabaa in aan sii eego xafiisyada la dhisay. Marka haddii halkan aad ka baxdid, waxaad aadaysaa halkii hoose ee fanaaniintu ay ka heesi jireen oo dusha aan kaga soo qabanay. Waad arkaysaa meesha oo dhan waxaa ligaya carpet, kuraasi ayaa la dhigayaa. Waxaan aad u xasuustaa inta in laga daawan jiray oo Aweys Khamiis iyo dadkii kale aan sheegay, Aamine Camaari iyo dadkii hore aad u yaqaana, inay halkan fadhiisan jireen. Dadku waxay odhan jireen oo fanaaniinta Marisa Carbone action ayay sameynaysaa, laakiin kuwana heesi jireen, lama fahmi jirin. Marka waad aragteen Cabdiraxmaan Awkombe oo ka mid ahaa dadkii ugu waaweynaa ee fanaaniinta Soomaaliya ee dhanka majaajilada fankana ku jira waqti badan, oo aad ugu faraxsan oo xamaasad ay aad u qaaday runtii. Marka halkanna wuxuu kugu xirayaa oo ku geynayaa dusha kore ee tiyaatarkii meeshii fanaaniinta ay ka soo gelayeen ayaa halkana markii ay heesayaan, marka actionka la sameeyo. Marka dabaqa saddexaad waxaa ku yaalla control rooms, ayaa ku yaalla meelo kala duwan, ayaa ku yaalla waxyaabo badan oo shaqooyin runtii loogu qabanayo ayaa ku yaalla meesha. Marka haddii aan eegno koridoyska aad ayay u dheer yihiin. Marka waxaa la ii sheegay in laba rinji weli uu dhiman yahay, aan la dhammayn. Dhulkanna marka la nadiifiyo wax walba isku hagaagaan xilliga la furayo ay noqonayso meel dadku ay aad ula dhacaan. Marka halkanna waxaa ku yaalla xafiisyadii waaweynaa oo hadda shaqeeya, hobolada waa beri u shaqeeya oo maaragtay shaqooyinka ay ka kala socdaan, isla markaana aad iyo aad qof walba uu u og yahay waagii berisamaadka siday ahaayeen, iminka siday yihiin, iyo insha allah mustaqbalka siday noqon doonaan. Wasiirka waad maqlaysiin si fiican ayuu uga hadlay. Marka waxaan isku dayayaa, weli shaqada way kala socotaa, waxaan isku dayayaa meesha ugu koraysa in aan tago anoo raacaya intan. Dhulkan xataa ma samaysnayn Oktoobar haddaad aragtid, dhulkan xataa ma samaysnayn Oktoobar haddii aad aragtid siduu yahay iminka. Aad u jeeddaa dhankan ayaan aaday guryo hoyooyinka, haddii aan aado xafiisyo kale ayaa ku yaalla. Marka waa saddex dabaq oo ah qaybaha kala duwan ee tiyaatarka, xafiisyada maamulka, ilaa dad aad u fara badan ayaa mar walba ka shaqeeya golaha murtida iyo madadaalada ama Somali National Theatre. Waad mahadsantihiin intana daawatay Solar Portal. Waxaan sugnaaba waa furitaanka iyo annagoo aragno dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha, qof walba oo jecel fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Ilaan fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed waa mid rich ah oo Afrika aad looga yaqaano iyo adduunka oo dhan. Hobolada waa beri iyo hobolada kale waxay u safri jireen wadamada China, Nigeria, Europe, America, meel walba ayay tegi jireen. Marka tiyaatarkoodii hadduu sidan uu soo noqday oo wax walbana laga habeeyey, marka la furo hadday ahaan lahayd 10 maalmood, 20 ama bil kadib haddii la furo, ama kowda luli haddii la furo, waxay noqonaysaa wax qof walba uu aad ugu farxo. Waxyaalaha aan aadka ula dhacay waxay tahay meeshaan uma baahna mukeyf, uma baahna runtii, iyadoo magaalada ay kulushahay. Sababtoo ah haddii meeshaan lagu xiro alayaa la yidhi, waxaa lagu xirayaa tusaale ahaan haddii lagu xiro in dhalo la geliyo oo la furo, layrta wayna soo gelaysaa, dhankasna way kasii baxaysaa. Marka waa loo furayaa waana loo xirayaa. Sidaa awgeed tiyaatarka iyo wasaaradda wasiirkood hadda aan wareystay barnaamijkaad ku arkayseen, runtii waxay qabteen shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo qof walba oo Soomaaliya uu ku farxi karo. Aniga runtii waxaa cajiib ila noqotay bishii Oktoobar 2017, hal sano bar ka hor xilliga hadda aan duubay barnaamijkan, siduu ahaa roofkan iyo siduu maanta uu yahay, oo qof walba oo Soomaali ah uu aad ugu farxayo.
ومهسنتين انتي داوتي وحان ايمنكا كسو افجرايا كليب كميدا هولو ديندا كشقي تياتركن اي وزارة دوغو هريسو وحان امهد علينا يا قف والباء صومالي او كغيب غاتي ويليشن صومالي يدي هريها بين هالكن ديقناء اي كغيب غاتي يقف والباء صومالي يجعل يقف والباء دوني يهور مركز صومالي انو سي سعودو وان سلاما يا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.